jawi haddii la rabo in la qaato xeebtana loo soo aadi jiray xeebtan gilla haa xeeb waxay ahayd meesha booska hadda liiday ama jasiiro loo aado ama dhaxal waagaas ayada inta la imaajin inta dalxiis loogu imaajin iyo madax digsiga haa weliba xitaa meeshaan inay buuxsanto halkan dhan lagu wada dabaalan jiray haa ilaa iyo geeskaas gadaashaas oo dhan waa lagu wada dabaalanaya meesha hadda geelaq markay tan tahay tanna waa hoobaal halkaas mool doora ah halkaas mool mugdi ah oo buuxsooyinkii waxaa aragtid dhulkan dhan lagu wada dabaalanaya isteejyada kala lahayd mar waxay ahayd xeebta keliya loo soo dabaal tago dabaal iyo dalxiis madax digsi meel loogu imaado aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan asxaabta ku xiran janaalkeena Som Gold Office waa idin islaamay meel walba adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan inta qafood haween u tahana waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan intaas kadib maanta waxaa joogaa xeebta geelaq ee degmada Xamarweyne xeebtan hadda ku suganahay ma aan xeebaha kale ee dalku u leeyahay sida Liido Abaadhaxan ama Jasiiro bildinka gadaasheeda ka muuqdo ayaa ku dareemi kartaa asxaabta qaar markay arkaan jamiladan iyo positionka xeebtan oo samaysan tahay isla markii waxay dareemayaan xeebtan inay tahay xeebta geelaq waana xeeb caan ah oo aad iyo aad qurux badan misana soo jiidasho leh sidaas darteed muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xeebtan geelaq sababta magacan loogu baxshay iyo xilliga loo baxshayba ayaa rabaa inaan idin la wadaago sidaas darteed haddii aad janaalka cusubtaa fadlan nagu soo biir oo janaalka subscribe garee sidoo kaleetana muuqaalkan laa garee si u gaaro meel fog koos waxaa rabaa inaan idin la wadaago warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xeebtan geelaq magacan geelaq sababta loogu baxshay iyo xilliga loo baxshay intaba sidaas darteed muuqaalka waa ku muhiim waa inaad ka faa'iidaysataa asxaabta kale aad gaarsiisaa sababtoo ah waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in lagu weydiiyo su'aashan xeebta geelaq sababta loogu baxshay iyo xilliga loo baxshayba kadibna lagu dhaho ku guuleyso $100 marka sidaas ku dhaafin waxaa rabaa inaan hadda kula wadaago xeebtan geelaq sababta loogu baxshay iyo xilliga loo baxshayba haddii aan idin sheego sababta loogu baxshay geelaq waxay tahay xilligii hore ama xilliga siyaad bare goobtan hadda aniga ku suganahay oo positionkan ah ayaa waxaa lagu dhaqi jiray geel dadka qaar waxay moodaan geelaq markay maqlaan waxay u fasiraan magaca geelaq xeebtan inay geel laqday oo kale ama geel laqi kartaa oo kale ama mool waayo oo kale qof walba siyaabo noocaas u fahmo laakiin sida saxda sidaas ma ahan goobtan waxaa lagu dhaqi jiray geel xilligana waxay ahayd xilliga siyaad bare run ahaantii hadda aniga waxaa ku fadhiyaa mid ka mid ah jimilada xeebtan hadda ay leedahay waxaa rabaa jimalkan hadda inaan ka dego markaa ka dego waxaa arki kartaa positionkan inuu aad iyo aad u qurux badan yahay hadda inta zoonkan gadaasheeda ka muuqdo magac gaara loo yaqaanaa oo dadka deegaanka Xamarweyne ay u yaqaanaan goobahaas dhinacaas kaleetana hoobaal iyo magacyo kaleeto iyo waxaa loo yaqaanaa magacyo kaleeto markaas hadda aniga maskaxdeeda ka maqan marka magacyadaas oo dhammaystiran oo isla wada ogaa doonaa haddana waxaa rabaa in halkan ku socdo laakiin meeshaas hadda gacanta ku taagayo ee dadka ku dawaalanayaan waa positionka saxda ah ee geelaq loo yaqaano jamiladan hadda gadaasheeda ka muuqda ayaa fuuli doonaa si toos ah ayaan u dultay doonaa meeshaan loogu magacaabo geelaq waana isla soo arki doonaa muuqaalkan la socda meel dheer hala gaarsiiyo laag hala saaro qof alaala qofka ku cusub anagu soo biiro oo ha subscribe gareeyo janaalka waa janaalkiina كوس مجا Som Gold Office جنال كنا وجو قرن ومجا وقلمه يوتيوب كان وصحة وهلا إننا وحول بقصاب صن بدأ Som Gold Office وهذاك الذهبية الصوماليات آيات سوق جابني أما كسميني مركا ستيل وحاو قصعنا يا جمل أوكي waxaa rabaa meeshaan inaan ka tilaabsado okay waa joogaa hadda positionka saxda ah ee geelaqe ama geelaq koos afkayga maanta dhan wuxuu soo dafaa geelaq laakiin magaca saxda waa geelaq saagadaasheeda ka arki kartaan meesha dhalinyaradan ayaa ku dawaalanaydo dhalinyaradan hadda idin muuqato ma ahan keliya dhalinyarada deegaankan degan ama degmada Xamarweyne dhalinyaradu waxay iskugu jiraan kuwa degan degmadan degmooyinka kala dariska leh ah sida Shangaani
iyo degmooyinka kaleeto liida iyo wixii kaleeto xaggaas ka jira waa beri iyo dadka meelahaas ka yimaado oo halkan u imaanayo inay jawi ku qaataan sababtoo ah waa bad aad iyo aad u qurux badan ama xeeb aad iyo aad u qurux badan soo jiidasho leh nasashadana ku wacan saa arki kartaan jamiladeeda noocan ismaysan yihiin waa jamilo ayaga naftirkooda qurux badan hirarka waa hirar aad iyo aad u degan haddii aadan tusay hirarka waa arki kartaan waa hirar markaa maqleeda xitaa dhawaqa dhagahaaga ay u begayaan caradeeda markaa fiiridoo kale waa caro aad iyo aad u jilicsan oo markii ay fiirsatid degnaanshaha dareemaysid oo qurux badan carada xitaa waa qurux badan tahay jamalku waa qurux badan yahay xeebta aad u qurux badan tahay baddana waa badweyn jamalkana sidoo kaleeto aad iyo aad u qurux badan tahay bartaas gadaasheeda waxaa ka muuqanayo mid ka mid ah ama qaar ka mid ah maraakiibta koos meeshan waxay aad close ugu tahay boortiga Soomaaliya ama dekedda Soomaaliya heer waa dhaqaaqaya waa ka sahirarka markay halkaas ka soo kacaan waxay ku dhacayaan jamalkaas hadda idin muuqdo zoonkan hadda arki kartaan ay cayaalka ku dawaalanayaan waxay u tahay xoogaa gabaad hirka sayd markuu meesha uu soo dhaco ayaga ma dhaqaajinayo dadka qaarna meeshaan ku dawaal bartaan dadka qaarna dawaash waxay ku soo bartaan webi ama xeebaha kaleeto ee dalka laakiin sida saxda dhalinyarada reer Muqdisho markay dawaal isku baxayaan oo kale oo qof walba heerka dawaashu ka taagan yahay in la ogaado marka la rabo kaleeto bartaana la soo aadaa oo qof walba lagu kala bartaa waxaa loo yaqaanaa goobta ragga still muuqaalkeena ayaa noo socdo waxaa isku dayaa kaamirada inaan noo jeediyo sidoo kaleeto muuqaalkan aniga keligii ma sharxi dooni waxaa qayb igala noqonayo kabtan Shucayb ayaa raba muuqaalkan asagana qayb inuu iga noqdo oo maxaa la yiraahdaa wixii kaleeto information aan noogu dar karo oo inoogu daro aad iyo aad asxaabay haatan muuqaalka waxaa qayb igala ah kabtan Shucayb oo asagana information naga sii doono xeebtan hadda ku sugannahay oo lagu magacaabo Geela ugu horeyn kabtan waxaa ku weydiinayaa xasuus maxaa ka heedaa xeebtan hadda ku sugannahay oo lagu magacaabo Geela waxaan ku weydiinayaa markii kuugu horeysay xeebtan aad timaaday goormay heedaa sleeda horta inta aniga aqligay garaadkayga maalintii ugu horeysay ay imaado Geela qiyaastii waxay 2008 waa xilli fog xilligaas kuugu horeeyay waayo waxaan degnaa isheeg magaalada Muqdisho way kala xirxirneed marka dadka aniga waxaa ahaa dadka degnaa madaxtooyada qaranka cadda agta hoosteeda ma fahamtay si fiican marka liida iyo jasiiro la aaday iyo xeebtaas ma jirin waagaas waxa yar waxaa furneed curubo markii dambe Amisom degtay ayada way xiratay dabaal isheeg iyo jawi haddii la rabo in la qaato xeebtana loo soo aadi jiray xeebtan Geela xeeb waxay meesha booska hadda liiday ama jasiiro loo aado iyo baydhaxan waagaas ayada inta la imaajin inta dalxiis loogu imaajin iyo madax degsiga waliba xitaa meeshaan inay buuxsanto halkan dhan lagu wada dabaalan jiray ilaa iyo geeskaas gadaashaas oo dhan waa lagu wada dabaalanaya meesha hadda Geela markay tan tahay tanna waa hoobaal halkaas mool doora ah halkaas mool mugdi ah oo buuxseenkii waxa aragtid halkan dhan lagu wada dabaalanayo stage kala lahayd mar waxay ahayd xeebta kaliya loo soo dabaal tago dabaal iyo dalxiis madax degsi meel loogu imaaday adiga marka waxaa ku weydiinaa kabtan maadaama 2008 xilli fog ay tahay goobtan aad timaaday qaabka u timaaday ma waxay aad kaliya inaad iska daawato dalxiis ahaan kadib aana qabto ama dabaal u imaado ma gacanta liihay lagu hayo xilligaas waa yaraad saaray waa yaraa qasab inta hadda lama ekeen gacanta lii soo qabanay rag iga waaweyn oo maalmaha khamiisii jimcada oo badda soo aadi jira soo raaci jira oo iga waaweyn oo dabaasha yaqaano ayaga meeshan dabaasha ugu bareen waxaa xamaasad leed maalinta inta imaado geeskaas hadda cayalkay joogaan ay leeyihiin soo gal lu leeyahay adigu diiday haddaa iswaala qasab waa lii qabana ul camala lii soo tuuraa markii lii tuuro waa lii baneynaa adiga maalintii biyo celcelis ahaan litir biyo qasab waa markaa barnayd inaa wax cabto biyo weliba xitaa waxay ii baraayeen si dhaqso ah inaa ula qabsado waxayna tahay hadda dadka wiilashan ilmaha yararka hadda u jeedaan
أو جسال إنه قدام على ناي صفيان بيو وعبي صح يفهم صفيان وافهم بدنا مركب برنس قصب وحاينا بيعبتو قصب ها هذا بدك شقايو biyaha badda hadday cabaan iyo biyaha macaanka isku mid way la qabsadeen la qabsadeen la qabsadeen marka taariikh ahaanteeda markaas soo bilaabatay weli xitaa waxa sameey jiray dugsiga gas ana u soo siifo damba inta iskeenay galabti markaan dugsiga tagana ama lix saac markii ilaan suwaga quraac markii loo soo daayay waa taqaana fardamba lahaa fardamba aad iyo markaas waxa sameey jiray inta imaana haddana 7 saac ama 8 saac afta ku laabana waajib inaad dhaxaliga rabaa moogtaa markii indhiga guduuda la arko oo waalidkayga arko horta baashaan waa liibto marto ul waxa u maleynaa ma hado kabtan adiga laguma soo tumina u maleynaa xeeb bad waxa u aade waa soo mar maxaa u aade in laga dhaho la yacananto oo soo mar fiilal igu garaac jir marka meesha imaado safiyan saasay tahay ma joojinaynaani muhiimadeeda waxay baashaan gurbi ahaan iyo inaan barto cilmigeeda iyo hankeeda igu dhex gudaheyga ka dhex hamigayga gudaheyga ka daarneed waalidna waa taqaanaa waa lagu garaaca marka bad imaado sababta ku garaacayna ma ahan in adiga lagu diidayo waxay ka baqayaan inaa ku dhacid ama ay ku qaado kale waa sax waalidka saas uu sameeynaya si for safety-gaaga waa aad marka kabtan waxa ku weydiinaa maadaama 2008 ay ahayd qaab oo markii dadkii su'aalaha dhalinyarada ah sheegtay ragga ka weynaa ayaga ma soo bax ku dhigi jiray oo ku wadi jiray ama aad iska soo raaci jiray maalinta khamiisii jumcada subaxdii 12kii 12 subaxnimo ayaga waxay soo bixi jireen halka saac amal waa loo soo dheelmadaa badda waa aragtay la soo dheelmadaa si sax waxaa xasuustaa 10 saac habeenkii waxaan bilaabi jiray inaan hurdada ka soo kaco si diyaarinay koos ayaga anaa soo raadi jiray waayo waa lagaa soo tegaa dad waa weyn moogtaa waxay wax raba inuu bartana anigoo ahaa ma fahamtay 10 saac habeen ma u soo kici jiray waa isku sii diyaari jiray shay gacanta ii soo qabtaan ee inta ii keenaan aan la dabaasho at least waxa ka reebay bas dabaasho inay baraan haddana ay dadka iga waaweyn iga celiyaan meeshaan sida la iskaga weyn yahay waa taqaanaa iga waaweyn aan soo raaci jiray 10 saac habeen ma hurdo ka kacay waxaan uga kacayna wax kale ma ahan ujeedkayga ugu weyn kabtamaadu wuxuu ahaa anaa rabay inaan badda soo aado dadka badan aan khamiisi jacay soo wada aadaan shanta maalin kale waa la shaqeeyaa waxaan u soo raacay inay ayagana ii noqdaan mar in aan liigu xadgudbinoo sida la iskaga weyn yahay meesha la iskaga xoog badan yahay waa taqaanaa dadku waaweyn inay iga celiyaan dabaashina ay baraan intaasay ujeedadeeda ahayd ayagana abaala uga haya ilaa hadda raggaas qaar macallimiintaada waa xiriiriyaa macallimiintaada dabaasha ninkii guriga oo isku xaafad aad tihiin oo ku soo wado inta aad kula dabaalato oo ku dabaalsiiyo kaa weyn oo hadduu haddana waxaa jirtay meesha marwaas agtiisa meel waxaa jirto hadda ma aqaan in ay ku taalay in kale dhoobka ma arkin oo bakeeriga dhoobkiisa oo fadhiga oo sheexa la saarto asoo biyati bahalkaas oo waxaa jiro saxan ah dugsi weyn oo sab ah maqaayada meesha ku taalay 5,000 miya mise 4,000 dhiibay saxankaas asaas in bariiska loo geliyo waa suuqyar kor loogu daraa bariiska waa sida sabta loo karinaa kararoo leeyahay shantaas ku bariiska xaafadda ku sii gaar aan lii jiray xaafad ku gaar aan lii jiray magaceeda ahaydba marka inta iga bixiyaan way sii marsii jireen nifan ay xaafad ku gaarkaada sii qaado shacab ay 5,000 miya 4,000 ahayd waa la iska dhiibaa hadda ma aqaan marwaasi inay waxaas ay ka dhamaadeen laagi waagaas way lahayd weliba xilligaasna waxaa mooday hadda different weyn oo kala dhacay koos maantay qofkii raba inuu dabaasho ama xeeb inuu soo aado jawi oo ku qaato yeela iska daa inuu soo aadee xitaa kuma soo dhacaysa xitaa in meel ay ku taale xitaa inuusan aqoonin dhalinyarta qaar hadda magaalada joogto aad iyo aad marka kabtan waxaa ku weydiinaya marka halkan soo aadi jirteen adiga iyo rag hadda ay sheegayeen sida liidoo kale camal ma ahayd oo meesha ay joogaan maamooyin oo lagu dhahay hawrkaan dharka anaga ku qabanayo dharka xagee dhigi jirteen markaad dagaalanaysaa
meesha hadda kaamirmaanka fadhiyo nin waxaa joogi jiray la dhihi jiray Kombe haa waa kalluumaysato ahaa asiga maalmaha khamiisii jimcada intuu imaan jiray صح dhalinyartu wuxuu u heli jiray dharka qofkii xataa lacag aan wadan هو هنا macnaha nin wuxuu ahaa boqor dhala ah geelaqna waa aragtay waxaa iska joogo alkulusto koole iska wato waa meel ayada dhan xaaladeeda mararka qaar وحجاني سوق هلا مقادنا صح meel dharka qof u dhiibatid waagaas badanaa meesha ma lahayn meel naag dhar loo dhiibtin ma jirin shana ku socotiin ala dharka heenayo afartu way soo dabaalanay waa isku beddelaa اوكي dharkaaga adaa heesanaya la yiraahdo اوكي xeebta geelaq caad waxay ku tahay dharkaaga heesan lahaa marka Komba halkaas fadhi jiray khamiisii jimcada صح nin shantiisa biri doon lahaayo markii dambe asbarno wuxuu degnaa jidkan laamigan marka ajbalaandida gurigiisa waa kaasaay dhabarkeedu degnaa ma fahanti صح marka ma jireen waxa ku weydiinaa inta dawaashiin iyo wixii markaa soo dhameysataan bixi rabtaan waxaa jirta sida leeyahay hadeertaan caadi saddex la biyo in lagu siiyo kale meel ay isku biira ciidan marka ku beddeltaan baxdaan ma lahayd wadadaas waxaa ku ooli jirtay ceel hadda inuu dumo in kale wallahi ma aqaano ceel oo biyo saas loo dhaansanayo hadda inuu xiran yahay ma aqaano ceel halkaas ku yaalay ceelka biyaha wadaanta le tuurnay oo soo qabsanay barta adoo taagna isku shubay hor le u sii baxay اوكي مادام ماشي هذا الحيب كدوده حق كويا العيلك بيسا معاني ما معان واي معان او معان waxa qarax xigeen oo macaan u dhow macnaha muhiimadda waxay tahay biyaha badda ma ahna asiga waa qaraarka caadiga ah biyaha culus ma ahan waa cabi kartaa caadi ceela meesha ku yaal waa sii mare waa tuurane madax le iskaga sii shubay isla markaa waa sii soconay waa garta sidaas muddada inta ay joogtaan macnaha meeqa saac ama u giraan أجوج جرتين ما دام هل ساعة من ذات ما دام لح ساعة دو ساعة غير ها كوربا بيحجرنا أيها رجع يجوا ويناي كحرنا وقت يجوا يعني أنا وقت أنا يجوا أنا خف عشان هاي مجرين كوس أنا باللي عند اللي هاي اللي هاي إذا خف عند لو وضع حتى بدريم كنت مات صفي عن بدريم وقت أيها وحكحرنا وقت بحي أنا لا أجري مركا رجع يجوا وينو وحافظنا deganay ahaayeen oo rag culus ah oo rag qalbi fiican marka Komba halkaas dalka ku yijir marka ku leeyahay Komba wuxuu ahaa nin boqor ah wallaahi waxa xasuustaa badda waxa jirta xiliyada ay kacsan tahay iyo waxa jirta xiliyo shawaarta ay degantahay xiliyada ay kacsan tahay Komba shanta maalmood shan u maajiray وشخصنا عشان طبعا شنت مع معناها أسيء الشقاء أو العقل وكهلا معهن ما الشقاء دون ولا صومه دونتي سمعناها مركي بدك عضو بد حرك مركي لقارو بد مجرت موقع بد مجرت صح كون بمركو 20 جري تضبط مع انت شويه يشوف دي سجري عمل عكسي عمل عكسين من بقروها والله بالله تالله نفن صفيا adiga iska daa haduu ku arwaasta ano marmar ana soo dhunto waxa jirtay Komba wuxuu sameey jiray macnaha shanta maalmood badda xirantahay oo kale markii bad xiranka jirto subaxda uu imaana meesha fadhiya xitaa ragga ay igu xireen oo ay bareen rag ku soo wadi jira ku baray asaxta meesha wuxuu ugu baray meesha dad ku baro qaybkee oo qaybkii yahay okay marka kabtan waxa ku weydiinaa caqabado ma jiraan oo kala kulantay dawaashinta baranay وقران أو عقبة كلا كلام. كلا كل ما إنه جمل كدلو متق أن قاك لو قصد الصعدة. أنا بيعبتو. ما أنت صديق الليتر لما الليتر وقعدنا حافظة ولا. عقبة هذا كل انتقاب كيه. كيهين. أوكي مركز دواشة ما كمان الموضوع عمله كبرت. قفكم سكاي ساي كيو سنتو ku fahmo qofka ahaan ma ku qaadatay bil magaari ama isbuucyo ka badan tahay waayo markaad 5 saacadood aad dabaalanayso maalmaha badan aan ma soo aadaysid ma fahantorto halka maalin soo aadid wax badan ma dabaali kartid marka aniga qatarahan badan
haddii kombo ama ciyaalka xaafadda ee hogaal markay gelayaan aa la geli jira maahe haddiise gelin meesha ma dhaafi jirna ani geelaq intaani bees ii ahayd geelaq ama mool dohro ima wax kale xaafadeeda inaa aado komba mar hogaal la gelinayay iyo ragga xaafadda aan la socdaa marmar ayagana ay gelinayay dabashadaasaan kusoo baray haa kadib waa liida iyo goobaha kaleeta u gudubta liida markaan tagayo nin dabaal aqaana ahaa oo feetara ah adiga waxaad taqaanid inaa aqaano qasabay noqonaysa marka sidii hore maahan laakiin tababar badan waxa adiga soo martay akademiga ahaa iyo waxyaalihii badan aan kasoo shaqeynayay waashaan tababar caadi oo waxaa u soo maray isha training ayada sax u leedahay aad iyo ugu dambeyn asxaabta waxaa halkan kaa daawanayo asxaab badan oo dalka dibadiisa joogo qaar dalka ku sugan oo iskugu jira kuwa diasporaha iyo kuwa caadi ah oo af Soomaaliga ku hadlayn xitaa mararka qaar ay ku adag tahay saas ay tahay danaynayo wax xalaal wixii ku saabsan badda maxaa leedahay oo weliba cilmiga badda barto dabaashaada haddaad liida keliya iyo jasiire iyo aa u malaysa inaad dabaal ku baranaysaan dabaal niima noqoto dabaal waxaa noqoto inaad barataan teestada waxaan tala niigu siinaa dadka jaamacadaha dhigto dhalinyarada ah ee cilmiga badda danaynayo 50% teestada waxay ka mid tahay dabaasha ay baranaysiin waxaan ku bogaadinaa inay meesha inay imaadaan ee bartaan qaabka loo testeeyo waayo liida haddaad joogto iyo haddaad jasiiro joogto ma jirto waa xeeb meel aad ka testay karti aad iyo aad laakiin inta waa ka testay kartaa marka dabaal marka la dhahayo qof walba markii uu dhaho dabaal waa aqaana waa la dhaho qaabka oo duwaaladiisa na tusi waxa ugu horey kow laga fiirinayo waxa waaye qaabka u gelida dabaal walba ay taqaanid haddii mar ay ka qaldan tahay qaabka u gelida dabaashaada waa hal bacaad lagu lisa muuqaalkeenana maanta halkaas ayuu ku yahay kulanti dambe oo xiiso leh